دقالو إيه مشاكل كاس قار ضد نول نول ولا لا إيه إلى هذا ميلي جلين وحوى ولبا دمر قار كود أيهين كنتي وحيابها صورني و دا وبوغو دا وعيدي أدقي ستين ولي أي وحكسي نوليهين معارض بانسكا هانا يا هدي حتى صلاة اللو أدمو نيكا صلاة أدمو عود كيس واسدا والنوع سيه وكان سيه ما قروح بدنا وحانو باهن هاي حدا إن قدي دورة شالا مقعاو حدا إن قدي دورة شادو دياريان أحزاب تيين لدياريو دل كان إنو ديدنا وقتي لوغو تلقالي دورة شادا إن آن مران إيو جيق جيق إيو extension baa jiray iyo xaga loo gudbayaa in aan la isla gelin baa loo baahanyahay arin dastuurku waxa la yiraahdaa waa hortabin wadareed dadka Soomaaliyeed oo dhan bay hortabin u tahay meel kasto ay joogan nooc kasto yihiin waa arin qof waliba markii uu umadan soo horistaago oo wax ka rabo uu yiraahdo dastuurkan dhameynaya arinta noocaas ayay tahay oo la ogyahay oo hortabin bay noo tahay laakiin waxaa un mushkilada jirta waxay tahay waxa ay naga maqan waxa dhibina haysta hadana wixii aniga fulinayn de malaha ee haysidiisa iska ahaado ma qurux badna aniga hadaan fulinaynin waxaan rabay laakiin adigoo walaalka ah aad fulinayso ilaahay gacantaada ku xaqiijinayo wa min baab wa taawanu ala albirr wa taqwa in la isku kaalmeeyay u baahan tahay al mu'arid min ajli al mu'arada law ma baahna يعني معارضا اسكربا ان معنا بدل ما كينيس وحافي عن معارضه ان كو قتنتو الامر بالمعروف والنهي عن المنكر وقفك مركو قلدن هي لقبتو لمعارضه مركا او سحسن هينا ان وها واي لاغو كالميو ايا سداسو دينتينو ان بريسا سداسو دقنك صحدا اني لكن معارض بان اسكا هانا يا هدي حتى صلاه لو اديمو نيكا صلاه اديمو عودكيس وا سدا ونوصن يحي وكنيسن يحي ما قروح بدنا waa laga quruxsan yahay in dastuurkan wax badan baa inaga xiran waxa inaga xiran gobolnimadeena waxa inaga xiran degraasheena waxa inaga xiran dalkan soo si dhaqaaqi lahaa siliska ku jaban ee siyaasadeed in lagaga furo berri hadii markii hal sanad ay ka hartay ama ka sii yar aan dhahro gudi doorasho la magacaabaya sidii dhici jirtay dalkaasi wuxuu geli doonaa hubanti la'aan siyaasadeed buu geli doonaa si uuna hubanti la'aan siyaasadeed u gelin waxaan u baahanahay hadda in gudi doorasho la magacaabo hadda in gudi doorashadu diyaariyaan ahzaabtii in la diyaariyo dalkan inuu deedna waqtigi loogu talagalay doorashada in aan muran iyo jiiq jiiq iyo extension baa jiray iyo xaga loo gudbayaa in aan la isla gelin baa loo baahanyahay waxaan rabnaa anagu waa sida dadka qaarkoodna waxay rabaan teendhadii iyo doorashadii aan habboonayn ee runtii waqtiga madow ahayd ee dalka khatar gelisay in dib loogu laabta ayay rabaan anigu wax ku jirana maba garanayaba taa oo laga faa'iidayo runtii waxaan leeyahay marka aynu dhammaanteen dastuurka aan taageerno dhammaystirkiisa aan taageerno dalku inuu horu dhaqaaqdana aan ka shaqayno dad muslimiin aan nahay mar walbana waxaa gundhiginoo ah diinteena islaamka waxaan ku soo gabagabaynaa dadka madaxda qaarkood oo walaalaheena waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo talo taladaasi waxay tahay waxaa jira sheegasho dad badan ay qabaan oo Soomaaliyeed oo xilliyadii meesha aad xukumeyseen runtii ay ka sheeganayeen qaar halis galay in diyaarada laga soo tuuro oo ay diyaaradahu waxaan ku dhahaa lagu dee ay la burbur ku burburaan qaar inta diyaaradihii deegaanadoodii loo diiday qaarkood la sheegay inay umula raacaan qaar arday ahaa oo meelo u bixi lahaa arday waxbarashadoodii kaga khasaarto qaar xanuunsanayay ay isbitaallo u tagi waayeen qaar xil dhibaano ahaa beebeeya la dulmariyay iyagoo nool oo la ogyahay dad bay leeyihiin walaalay leeyihiin ahal bay leeyihiin ilmay leeyihiin waana ku dhinteen dagaallo iyo mashaakilkaas qaar dad nool nool oo lala ayahay ilaa hadda meel ay galeen waxa waaye weliba dumar qaarkood ay yihiin runtii waxyaabahaasoo dhani waa boogo dhaawacyadii aad geysateen weli ay wax ka sii nool yihiin bisha ramadaan waxaa laydinka baahnaa haddiiba ilaahay waddankii nabad idinku keenoo joogteen waxaa loo baahnaa inaad wixii dib u dhadaan kuwii kabaha lagu aasay
كوي لغو دولميي كوي دباتة لغو سميي إن دي بلور دايو ولا لا يالي ده عفيس لوي ديستو ومدد دي هادية بحطة الاترجد دم كاقباتو عادو سي سعوتي هايدي هادا إينا تصوفي كيرات هادا عادو واحكا لسيكا لأ أو وحي ودن بايسكا هالماان تمقروح بندين مركا واحان لها يعني عفيس هل يسوي ديستو داتكونا دات ولا لهو تها عفيانو دمان تينا نسعفينو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري يسويه هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاش